السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولها قلبك يا قلوبتك قرن عدبان إني سلانا وقت وعني نور في عبان إني رجينينا كسور دوادة كنال كينا عافي ماتك يا دكتور كعافي ماتك غويسك يو كليب كنو إن شاء الله إنو كقه الله إنو ما أنت The Marion of the Heart وحنو نضا كدعا قلبك يشان أهريمودو اللو دوويو أما اللو دابيو حانونا دا كودعا قلبيا سيدا إسكا عاديا قوفكو ماركو حانون سادو يا قلبيا هانو حانون سادو الرعو يا ورور يا عبسي يا تيرايا يكو هاري رايسمان قوفكو مشاكلات فرابادان ودين عانو روشا داريمو انت بايو سيدا عاديا دعدا وحا وقوفكا سرعا دا ديرو غلا أما أورادي يا دكتور سايكولوجيست سا وعلم نفسي يقان وبروفيشن أو كواليفايدا أيو مي بدن اسكو رادي يا اسكو تقلوتشي يا إنو راديو إنو صاهرو دكتور كاسو وحاو بهاي هاي لعق بدن يا قرش بدن يا صعد بدن أيا كجبحة مركا وهلو دكتور كا أما ولا كلمو استقوا وقتي يا تعب يا لعق iyo marka uu xalaaliy wuxuu awooday oo dhan ee xoog iyo aqli iyo maskaxba ku bixiyay inuu dhaqtarka helo ayaa marka uu helo waxa laga yaabaa talooyinka uu siiyo inay anfici waayaan waxa kale laga yaabaa talooyinka marka dhaqtarkaas u bixiyo inuu qofkaas sidii rasmiga ahayd ee layri u qaado inuu qaadan kari waayo ama ay ku cuslaadaan أما مركا أوودهان يا تمرهان با وسمي كاري وايو أما عاتيس أي كاريبتو يا عاتيس نيما أي ماشا تيمادو هادابا وحاي نشاء الله كليب كان اسكوكو شيغين شان أهريمود و هادي آت كودا غانتو أما آت سميسو أي كاقو ريان أما آت كفو غان أي سحانونا دا كودا عقلبيغ يلي هادا ماري رفتهالت ايو كامي دي هاي ورورك ew kamid yahay cabsidu ay kamid yihiin qofku inuu inta badan la noolaado xanuunada qalbiga qofka kaga yimaada ee murugada iyo tiilanyada iyo waxyaabaha qofka qalbigiisa duleeya ee ka saaro qofka inuu madaw badan galiyo ee iftiinka iyo nuurka iyo farxadda ka yareeya arintaas ayaa waxaynu doonaynaa marka kliibkeena inaynu saldhig uga dhigno ama baysahaan aynu runtii u siino شان أهريمو شان تاني كاغما باهنا إنا ديارة دهراعنو أما ودام مكالي عيسكيغا غوشتو أما آد مركا ميركي لك راديسو إكالي وحي كاغا باهن يهين إن هالك اللغو إفتيميو آد مركا توشكا كو قبساتو وآد سيفي عن آدو عبارتو شان تاني لعاد إيا قرش كاغما باهنا كالي وحي كوحيدين يهين كارتيدا دا إيا أبابو الكاغا iyo waqtigaaga qaabka aad uga la hadha saddex shantan waxay daweyn doonaan qalbigaaga qaar ka midna waxay daweyn doonaan jirkaaga salaajigeen shantan hadaba yaa nasiib u hela shantani inta badan bulshadu nasiib uma wada helayso bulshada caalamka oo dhan laakiin dadka inta badan muslimiinta ayaa nasiibkan iyo farxadan iyo daweyn cajiibka heli doona haddii lahay ka dhib aynu ku soo dhawaano qodobka koowaad ama markana ciwaankeeda eegno waa khamsu min dawaa'i alqalb waa shanta qalbiga daweeya ayaa kliibka aynu kaga hadlaynaa waynu xabad xabad isku dul taagaynaa each and every step ama every point kastaaba waxa uu leeyahay miisaan iyo culays ka baabinaya warwarka walbahaarka tiilanyada iyo murugada qofka marka la soo darsa قدبك كوبان وتلاوة القرآن بتدبر وقفك القرآن كمركا وارخيا ايو وارخيا بتدبر إنو مركا قلبك يسولا غلان دعيي او تعالى استو او وحكا بدلو او تأثير كو عبورو او قلبك يسو قويو او تلعيو تفكر وحو كفكر ايا ميسانك يا رحمة دا يا عليسك القرآن كله يا حلال دعيا وادو معان سنة قابك هدي وقفك الصمي
qalbigiisa way dawooba, murugadu way ka baadaa, ciilka iyo mashquulka dunuuduna way ka hadha. Qodobka labaad ee runtii isaguna miisaankiisa leh kiliibkeenan aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeye wadadaru cinda saxar, qofka oo la muraaqishooda ilaahiisa xilliga habeenkii suxuurta la suxuurto ama habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo qaybka dambe ama niska dambe la yidhaahdo inaad kacdo oo aad sunaysato oo ilaahaaga aad markaas adla samayso wada hadal oo aad la gasho cinaaqaad iyo inaad xidhiidh ilaahaagaad arrimahaaga u soo bandhigataa. Taasina waxay abuurtaa inaad wehel hesho, wehel dhaba aad hesho, walwalku kaa yaraado oo ilaahaaga si dhaba aad ula muraaqishooto arrimahaaga aad u dhiibato, aad u sheegato waxa ku dhibaya. Taasina waa lagu nagaadaa oo qalbigu waa uu ku bogsadaa oo qofku waxa uu dareemaa farxad, waxa uu dareemaa wehel, waxa uu dareemaa rajo aad u ballaadhan, waxaana ka baxa daaqada murugada ciilka tiilaanyada iyo qalbiga ciriiriga galay ayaa ka baxa meesha. Qodobka saddexaad ee isaguna dabcan miisaankiisa yeelanaya waxa khalaawulban, qofku inuu calooshiisu ay marnaato ama xilli kasta iyo waqti kasta aanu u dhargin si qayran caadiya. Arrintani marka laga yimaado sunnaha diinta Islaamka iyo wanaagga ayna farayso diinteenu, waana mid santifiga qofku calooshiisa oo buuxdaa waxay ku abuurtaa cajis iyo culays. Qofku marka calooshiisu ay marantahay ama wax markaa normali ay ku jiraan ayuu ka farxad badan yahay marka calooshiisu buuxdo. Marka calooshaada oo aanad dhergin ama aanad xadaaf ka dhigin dhagashada iyo cuntada isticmaalaysaa, waa caafimaad qalbiga ayay bixisaa, caafimaad jirkaana way bixisaa, caafimaad mustaqbalkaana way bixisaa. Arrintaana inaynu dhug weyn u yeelanno ayaa muhiimadeeda leh oo runtii aad u wanaagsan. Qodobka afraad ee isaguna dabcan miisaankiisa leh waxa weeyaan waa kasratu siyaam, qofku inuu badsado soonka. Soonka oo uu qofku badsadaa waxa uu ka faa'iidaa faa'iidooyin aad u ballaaran. Waxa uu sameeyaa inuu rikulayd gareeyo jirkeenna sistamka iyo in saymiska calooshu soo dayso inay isisaxaan, hormoonada jirku inay isisaxaan, inay qaybta uurku jirta ee loo yaqaano digestive-ka ee cuntada inoo shiidaa inay nasato, inuu jirku uu galo xaalad uu gebi ahaanba u noqonayo inuu nasasho fiican helo, inay hormoono iyo unugyo shaqada sii gabayay ay ahaadaan kuwa aktifa. Soonku scientifically marka la eegayo faa'iidooyinkaasaa laga dhaxla. Qodobka labaad ee noo faa'iideeya waxa weeyaan inaynu ka helno, wuxuu ka mid yahay qodobka afraad ee lagu daweeyay qalbiga, qofku marka uu sooman yahay ilaahiisa u soomo ee isagaana cidi ku qasbin oo aanay cidi gujayn oo aanay cidi markaas aanu cidna ka haybadaysanayn, cuntada u dar ilaahay uga soomay, afka uga xidhmay, cuntadiiyo halkaa taalla waa keligii gurigiisiibuu joogaa, hadduu wax cuno cid odhanaysa jooji ma laha, lacagtiisiibuu haystaa, intaaba waxa uu joojiyey dar ilaahay. Arrintaasi waxay abuureysaa in qofka iimaankiisu sar u kaco, inuu ahaado qofku markaa qof qalbigiisu xasilooni iyo deganaansho uu helo. Arrintaasi waxay abuureysaa qofka qalbiga inay ka daweyso murugada iyo tiilaanyada. Waxa uu qofkaasu helayaa inuu si dhaba ilaahiisa u aamino, inuu ilaahiisu wuxuu doono uu ka codsado uu siinayo, isaguna addoon ilaahiisa u daacada inuu yahay ayuu sogaanaya. Arrintaasina waa qodobka afraad ee daweeya qalbiga, isla markaa meesha ka saara xanuunada leh the Mariar of the Heart ee dhakhaatiirta iminka ugu waaweyn ay ku dawaqsan yihiin ama ay ku daaleen ee ilaa hadda qofka talooyin guud marka laga yimaado aan dawooyin rasmiya oo runtii qofka ka dabargoynaya waxa aan lahayn. Xataa haddii dawo la siiyana qofku inta badan uu samaynayo in ama dawada la qabsado oo dhibaato kale meeshii ay ka dhacdo ama uu sidii loogu talagalay ugu bogsan waayo ama ilaahay caafimaad ka siiyo oo iyadana la arkay. Laakiin
wasiiladan iyo shantan aynu marayna waa shan wax badan ka bedeli doona sida xagga hore aynu ku tilmaamnayna adiga iyo shakhsiyadaada ku xidhan maadaama uu aad tahay qof nasiib u helay oo xaydaabka muslimnimada iyo diinteena macaan ku jira qodobka shanaad ee dabcan ugu dambeeya waxa weeyaan majaalatu saalixiin qofka oo la fariista dadka wanaagsan dadka wanaagsan marka ay muruga kugu timaado ee cabsiga kugu timaado ee dhibaato kugu timaado haddii aad la rafiiqdo dad wanaagsan oo saalixiina oo taayibiina oo caabidiina oo markaa qofka saalixiinta ahi waxay kugu hagaajinayaan tubka toosan iyo jihada saxda waxaana qalbigaaga ka bixi doona ay ka saari doonaan murugada iyo tiilaanyada iyo dhibaatada isbakran ee adduunka iyo mashaakilaadkiisa dadka wanaagsan oo lala saaxiiba waxay ka mid yihiin dawooyinka la qaatee loo qaato xanuunada ku dhaca qalbiga arrintaana inaynu markaa arrintaas aynu ku fogos karayno oo diraddu ay noo saarnaato oo bulshadeennu ay ogaato waa mid aynu aada culayska ugu saarayn isla markaa aynu isku baraarujinayno oo naftayda iyo naftiina iyo nafaheennoo dhan aynu u baahan nahay inaynu maseejkaas iyo fariinta aynu isgaarsiino shantaasu haddii uu qofku si dhaba ugu sifoobo walwal iyo walbahaar way kala faataxaysanayaan oo way kala tagayaan cabsi iyo dhibaatana way kala fogaanayaan waxaanu ahaanayaa qof adduunka farxad iyo naruuro iyo nimco iyo barwaaqo ku daasha daanshooda oo hadba dhinac u raaca intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa oo aynu ku soo afmeeraynaa fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay inuu qalbigoodu wanaagsanaado inuu qalbigoodu daweysnaado inay farxad iyo wanaag iyo mabsuud ay ku noolaadaan idinkana intaas iyo in la mida ayaan idin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taama oo aynu ku soo ururinaynaa kilibkeen waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano allah iyo waqti wanaagsan ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.